إيران هي طبعاً ديار ضد وأكو أن دولية هلاين وحيكو يرتاح على إسرائيل كواسي أول شيء إن أي صد المرين قبل هذا الناصرية يميسان كونفرت ذلك العراق حجاب حدود دولة حيسا عراقية إيران وركن يا وحلا شيء إن إيران وديك ستة إنت أود حيسا كونتن ديار ضد إلا يبغل ديار ضد وأكو أن دولية هلاين تعسي أول حقيقين يصدق دقة أيكو قريان إسرائيل يدو مركزي دولي مادي للشوتشي جرهنا ودمدا عراق iyo urdun taliska dhexe ciidanka ilaalada kaanka ee dalka iran ayaa waxay sheegeen xalay in ay ku weerareen isaayil 10 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaan cruise-ka oo la sheegay in ay 2 saacadood ay ku gaarayaan gudaha isra'il gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay markaas isra'il ay ku weerareen ayaa waxa ay cabsi ku abuureen bulshada ama dadka ku nool wadankaas isra'il geesta kalena dalka urdun ayaa ingiliye ciidankiisa difaaca cirka si ay uga hortagaan in ay ku soo xad gudbaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalaha ay Iran ku weerareyso wadanka Israa'il waxana ay wasaaradda gaashaandhiga Israa'il sheegtay xalay in ciidamada Israa'il ay difaac ugu jiraan sidii ay hawada ugu burburin lahaayeen gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weeraray Israa'il geesta kalena ciidamada difaaca ee Israa'il Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaaradaha si sidoo kale gantaalahaasi ay ku burburiyeen hawada gar ahaan hawada Iraq iyo Suuriya koor intaanay gudaha u soo gelin wadanka Israa'il.